السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال لدلحان تيم با ميل والبوي سرق مغل كيب ودين كسو غاريو كنا سو دوادا واركا بي نمو تلفشن كا آرتي انو حلقان سيتو سيدين كاقي مانا يا استوديا تلفشن كا هي مغالا دا النايروبي انيقو محمد باشي هيا ايدين ورم ايها دي اي بايد مو قضا بدا وراركا داوان دونتان وحا اقوا وين golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa masuuliyiinta dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay inay u midoobaan sidii gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa dadka oo ku fatahay wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyn. Murashaxa gudoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Ibraahin Isaaq Yarow ayaa ka tacsiyay geeridii ku timi Xildhibaan Khaliif Cabdullaahi Dheere isagoo dhinaca kale xildhibaanada ugu baaqay inay codkooda siiyaan maalinta Biriya. Golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa keenay mooshin ka dhaca haamaha shidaalka ee Berbera.